قدقة دروشوين كهير فدرال فيت ايا بلاوي بحنت شهادة حل بانمو اي بارلبان كويتونات اي جمهورية فدرال كصوماليا قدوميا قدقة فيت موسيقي لوغاس ايا حل باند اقوري قدوسيي شهادة حل بانمو اي حبنا عصب غلا شعبك بارلبان كويتونات اي جمهورية فدرال كه اي صوماليا سديد حلبان او ككلا ترسان لبادا غلا اي بارلبان كفدرال كصوماليا aya qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid ah xildhibaanada gudoomay kaarkooda aqoonsiga ayaa warbaahinta la hadlay runtii maanta aad aan faraxsanahay oo u jeedin xildhibaanada golaha shacabka oo cusub oo labada gole ayaa maanta waxa uu bilaabay registration-ki ee process-kuna si fiican u socdaa xildhibaanadu runtii way imaanayaan waxaanu ku soo aadnay maalinta koowaad ee ramadaanka waxaan insha Allah ta'ala u rajaynaa umada Soomaalida guul waxaan rajaynayaa xildhibaanada cusub oo runtii bilaawdeen maanta registration code inay shaqadooda qabsadaan marna loo gudbo doorashadii labada aqal gudoonkooda kadibna loo gudbo madaxda sare ee dalka la door lahay madaxweynihii kadibna insha Allah ta'ala dalka dowlad cusub oo helo waxaan u rajaynayaa umada Soomaalida guul ramadaankan ay ku soo aaday waqtigan waxaan rajaynayaa noqoto waqti waafaqsan oo umada Soomaalida sharaf iyo karaam ay ku noolaadoonto dil heer insha Allah wa ilaahay maadi maanta anagu baarlamaanka 19aad kamid ah dadkeenna ayna soo doorteen inaan maanta dib ugu soo laabano waan baleynayaa waana soo dhaweynayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 19aad waxaan ugu baaqayaa inay shahaadooyinka qaataan ee dikaarada qaataan dalkan dib u dhac intaan ka badan kuma sii jiro kara xogayaa guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in diiwaan gelintu ay sii socodonto ilaa 17ka bisha waxaana uu baaq u diray xilibanada kale ee maqan waxa bilaabmay diiwaan gelintii xubnaha baarlamaanka 19aad ee golaha shacabka saakay bilaabantay weerina waa socotaa weena soconaysaa ilaa 17ka bisha maadaama maalinta 14aad loogu talagalay dhaarta marka waxaan yaani dadweynaha u sheegaynaa inay si fiican hadda noogu socoto isaga oo bilaabantay xildhibaano badanna hadda la diiwaangeliyay wax badan ku jiraan qolalkii diiwaangelinta waxaan aad ugu kalsoonahay in xildhibaanada kale oo hadda wadan ka maqan ama gobolada jira inay yimaadaan si ay uga qayb galaan ma aragtay oo dhameeyaan diiwaangelista iyo kaar bixinta si ay u dhamaato waqti fiican baad haysataan faran labada bishan ilaa 17ka bishan waa waqti badan muddada gudaheed qofba waa in la wada yimaado oo qof walba hubiyo inuu qaatay abshir cabdi abshir reisi 46 waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya